waxaa magaalada Entebbe ee dalka Uganda lagu qabtay shirka ganacsiga buluuga kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan wadamada ku dhobay urugoboleedka igad shirkan ayaa diirada lagu saarayay sidii wadamada ku midoobay urugoboleedka igad ay uga faa'iideysan lahaayeen khayraadka badda shirkan ayaa waxa Soomaaliya uga qayb galiyay xubno ka socday wasaaradda dekedaha wasaaradda kaluumeysiga iyo wasaaradda warfaafinta waxa muhiimada shirkan warbaahinta qaranka uga warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Axmed Cabdulle shirka waxa isugu yimid todoba dal ee igad ujeedka ugu weyn shirkan waxa uu ku saabsanaa dhaqaalaha buluugga maadaama dunidani dhaqaalihii iyo khayraadkii iska kooban yihiin waxa loo socdana ay tahay badda iyo webiyada iyo khayraadka ku jira in laga faa'iideysto Soomaaliya subhanahu wa ta'ala waxa uu nimcaystay bado aad u waaweyn webiyaal oo runtii deewada dihin oo wax badan aanan weli laga isticmaal marka waxaa loo adduunka khayraad kale ayaa gabaabsi ah in khayraadka badda ku jira laga quudiyo dunida inta kale dhanka kale waxaa warbaahinta la hadashay agaasimaha waaxda goobaha dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta Sahra Suleiman Mukhtar iyadoo sheegtay inay shirka ku soo bandhigeen khayraadka baddeenu leedahay Soomaali ahaan anaga waxaan ku soo bandhignay prestation meesha ka jeedinay kaasoo aan ku fahansiinaynay adduun weynaha kale inaan leenahay bad kaasoo ku jiro isha kaluunka duwan aan laga helin Afrikada kale ama adduunka kale aysan ay naga faa'iideystaan oo dalalka kale dadkeenan ay u baahan yihiin in la sii baro wuxuu u yahay dhaqaalaha buluuga shirkan ayaa socon doona muddo 4 cishaa waxaana la rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim ah ganacsiga buluuga Axmed Birtish warbaahinta qaranka Kampala Uganda